نبى شلي يمد وشلي الصباح قلن كي هرو 4 ساعة 5 ساعة ميلها سهل nin saaxiibkiisa ahaa maalin dhaweyto qiso ku dhacday iiga sheekeeyay markaasaan waxaan ku yidhi waxaan rabi lahaa asaga laftigiisa inaan ka wariyo oo aan arko ninkii baan la kulmay shalay waxaan weydiiyey qisadii aan saaxiibkiis ka maqlay siday ahayd buu igu sheegay wuxuu yidhi dibaddaan joogay Canada habeenkii baan seexday anoo iska caafimaad qabo fiyow ilbaa idamtay dam hal ilbaan waxba ka arkay dhag bay tiri khalaas waa seexat wax yar ka bacdi tii kalena waa dantay labadii indhood dam bay noqdeen wiil yar oo dhagala baa ii joogu yiri haweentuna shaqay aadaa telefoonku hadda dhacay asaguna maqli ma hayo aniguna uma jeedo markaasaan xanuunkan igu yimid dhaqaatiirtii baan aadnay wiil halkaan tag dhakhtar hebel u tag mid hebel u tag ana degdegaha la igu sameeyay oo kala duwan natiijadii waxay noqotay waxba laga ma qaban karo markii dama dhakhtarkii wuxuu yiri ugu dambeeyay laba mid weeye inaad wadatid ay ku hogaamiya oo aygu aad ka haysatid aygaas aad gadatid iyo inaad u shaan dheer oo la qaadatid dadka indhaha la qaataan labadaas mid u yeel waqti kale iska lum anoo xaaladii labadii midna aan samayn oo gurigii jooga ayaa magaalada Canada waxa yimid nin wadaada adeerkay baa u tago arintii u sheegay keen buu yiri markii la igeeyay wuxuu yiri waxaan musiibo kugu dhacday weeye ku sabar ducadaana waa ibaray buu yiri adhib alba'sa rabb an-nas washfi anta ash-shafi la shifaa illa shifaa'uk shifaa'an la yughadiru saqam habeenkii baan soo kacaa salaatul layl baan u soo kacaa salliga aan haysto dhinaca qiblada u jeeda saacad yar oo ku dul dhigama saa u taabtaa oo iska tukadaa ducadaana ilaahay baan ku baryaa oo ku tuubo 3 bilood muddo intaas la eg markaan indha la'aan ahaa waxaan arkayaan aan la arag ayaan habeenkii dambe salaatul layl tukaday ducadii ku ducaystay waan seexday salligii laftigiisii baan isku tuuray salaadii subaxiga oo aan la gaarin subxigii markii la gaaray baa haweentii intay soo dul istaagtay ikicisay wiil haddaan saas madaxa u soo qaaday labadii indhoodbaba waa siday bari hore ahaan jireen Allahu akbar waa siday bari hore ahaan jireen markaas ay ugu dambeysay shalay oo aan arkay laga bilaabo waagaas ilaa hadda indhahayga wax yar wax weyn midna kama dareemin shalay oo aan arkay wuxuu waxba kama dareemin wax xun wax oo indha la'aana maantaas ilaa yoomina hada wax yar wax weyn wax iga maqan ma qofka muuminka ah markii dhibaatadu ay ku dhacdo waxa la rabaa qalbigiisu markiiba inuunan u jeesanin dhakhtar hebel isbitaal hebel kaasa takhasus gooniya haysta kaasa fiican safiir hal yimaada asbaabtu ha aado laakiin qalbigiisu markiiba si toos ah inuu ugu xirmo khaliqul asbab ilaaha keena jirada inuu ku xirmo ilaahi wuxuu leeyahay wa in yamsaska allah bi dhurrin fala kashifa lahu illa hu hadii ilaahay dib kugu taabto wax ka kashfin karo ka qaadi kara mala illa isaga mooyaan isaga keenay u baqaadi kara wa in yamsaska bi khayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir hadii ilaahay khayr kugu asiibo kugu taabtana waxaad ogaanaysaa ilaahay wax kasta inuu awoodo ismigan ash-shafi aasaarta ka dhalanaysa rumaynta la rumeeyo waxa kamid inaad ilaahay subhanahu wa ta'ala u rumaysid oo ogaatid asagoo jirada ka qaadi karo dhibo dhan ka qaadi
ayaa ka mid ah